qaar ka mid ah culimadiinka Ahlusunna oo muddo 2 maalmood shir uga socday magaalada Dhuusamareeb ayaa galabta ugu soo gabangaboobay waxayna baaq u direen bulshada qaybaheeda kala duwan. Culimada ayaa sidoo kale waxa ay taageertay heshiiska iyo dhismaha maamulka Galmudug ee ka socda deegaanka. waxaan rabnaa insha Allah inaan soo dhaweyno natiijadii ka dhalatay wafdigii ballaaraa oo ka socday dawladda federaaliga oo horkacayay ra'iisul wasaaraha dawladda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayadoo ay weheliyeen xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka iyo wasiiro iyo taliyaasha ciidamada kala duwan. dadaalkaas oo waqti dheer qaatay ayna ka dhalatay natiijo ama wax la dhihi karo midnimada ummadda ku nool deegaanka Galmudug. waxaan leenahay natiijo wanaagsan weeye. waxaad garanaysaan takfiirka waxa ka laazimaya qofku hadduu qofka muslimka inta isdilo asagoo on banaysanin hadduu dilo kabaa'ir ninka u koray buu noqonayaa. waxaa laga yaabaa in toobad laga aqbalo. hadduu inta dilo aayad haddana dusha ka saara balka waran ama xadiis dusha ka saara uu yiraahdo waa ii bannaan tahay waa jariimooyin waa dhowr jariimo ayaa ka imaanaysa markii qofku banayso qofka muslimka waliba haddii la yiraahdo waa jihaad ama la yiraahdo waa ii bannaan yahay way ka duwan tahay. haddii jihaad la yiraahdo waxay noqonaysaa macsiyadii ilaahay ee kabaa'irta ahay ee mujmacu calayhiga ahay qofku hadduu yiraahdo jihaad ku tilmaamo waa ay ka weyn tahay. macnaha waxay la mid tahay ilaahay baa wuxuu jihaad ka dhigay qof muslima xaq darra in lagu diraa ilaahay jihaad ka dhigay waa jariimo ka weyn qofka oo la dilo caadi loo dilo. labada sheekh oo muxuu ahaayay Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Xasan Shaakir oo deegaankan jooga waaqiga hadda jirana aan la socono galabta meel xaaladu marayso iyo waxyaabaha soo gaargaaraya. waxaan rabaa culimada inaan ilaahdo culimo Allah khayr Allah ay siiyo deegaankaanu dib iyo maaragtay in dib loo noqdo uma baahna. wixii sabar ku ahaay iyo wixii diintu ahayd culimada ka soo hadashay meeshaan taariikhda dib u fiiriya 2015 dagaal dawladda federaalka iyo culimadaas labada aan ka hadlay iyo rag la socda u dhaxeeya ka dhacay dibaa la soo maray 2019 dawladda federaalka Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Xasan Shaakir soo dhaweeyay garoonkay ka soo dajiyeen waa ku faraxnay waa la soo dhaweynay waa la heshiiyana la yiri shira Dhuusamareeb lagu qabaa ummadda la isugu keenaa na la yiri waxa soo saciyaha ummadii soo gashay galabta oo ay maraysa in ummadii muslimiinta ah ee reer Galmudug la isugu keenay Dhuusamareeb oo joogan aniga waxa la moodaa qof sheekh ah qof islaam ah qof la qadariyo bulshada laga dhex qadariyo inaysan sax ahayn in dagaal dib loogu celsho. culimo Allah waxaan anigu isleeyahay Dhuusamareeb iyo Guriceel galabta jihaad kama furna. baaq iyo soo dhaweynba intaas oo dhan waa soo hormartay. khatarta imaan karta waxaan u baahanahay maanta fitno in la dambiyo fitno in la shido baahan waana diinkeena faraya alfitnatu naa'ima faman ayqadaha fa alayhi la'natullah. fitnadu waa hurdaysa qofka kiciyana lacnada lagu ridi. maantay waa la midoobay waa la isu yimid waa la heshiiyay cidii wax ka jireen ummadii gacmaha is haysataa waxay u baahan tahay hadii cunug jirta in la dhameystiro in gaas lagu daayo ma baahan. waxaan ka digaynaa siyaasigii dan lahaa khaasa ama qabiilkii wax gooniya tabanaya ama qofkii si gooniya asagu wuxuu tirsanaya inuu fiirsho danta guud dantiisa khaaskaana ka tanasulo. midaasan ku baaqaynaa waxaan ka digaynaa inuu qofo aragtitiisa ama qabiil uu yahay ha ahaato waxay tabanayso ama guruub kamid yahay waxay tabanaysa ha ahaato inuu ummadda uga dhigo masiirkii rasmiga ah. masiirkii rasmiga ah ee ummadda badbaado oo inuu uga dhigo taasan ka digaynaa. qofkii maanta lagu kicinayo lagu dagaal gelinayo anigu markii aan qanaaco ka hor qoriga ha dhigin ha xisaabtamo aakhiradiisa ha xisaabtamo. wuxuu yiri nabigu sallallahu alayhi wasallam إن أشد الناس عذابا يوم القيامة من يريد دينه بدنيا غيره. إلهي أكتيس وحا أقول أقابلا
qofka diinkiisa u tagsiyey qof adduunyadiisa qof walba uu mukallaf tahay Nafis Xirsi Maxamuud Universal TV Dhuusmareeb